بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دا وضيال واحد كسو لباتان برنامج قارة أو مركاسي عنك قهال لينو تاريخ فنادكا ولي هاي فنانكا دأذا وين عبد القادر نور هلو لي لبشاتي إن عبد القادر نور هلو لبشاتي يا سوديا مانتا مرتي إنو وقع إن وحانا كوري صندونا تاريخ فنادكي سي حلقي سي واي أرقنوي قبير قبرد أولي هاي دنك فنكا إن سدوا كلا عبد القادر نور هلو لي لبشاتي كليه معافنان وملحميستي سدوا كلا وجلا وجاجليستي أي سومالي ذا أدبو يقانان دادك كقوسليسيا أما جاجليسار وايد بضان أيو جلي مركا لغا صوتا ودنك فنكا تاريخ دي سي فناد أيو مركا عنا لو ذاك دونا هدو على كرال نقضو إن عبد القادر كسو لهو برنامج كانقار كا لوغا هلايو تاريخ فناد كاقي walaale waa mahadsantahay boqolkii iyo boqol waa runtaadi qofka in la weydiiyo goormu fanka ku soo biiray halkeed maraysaa in la yiraahdo waa daw hadday noqotaan fanaan baana waa iska heesayay fan laguma noqdo way hay cabdiqaadiro marka hore dadka isbar cabdiqaadir nuur hilowli laba shaati bal marka waxaa rabaa inaad dadka isbarto kabacdi aad ku xujiso nooga warbixiso waayo aragnimada fanka u leedahay iyo xilliga iminka fanka ku jirto iyo meelihii aad ka soo bilowday kooxihii aad ka tirsaneed walaale waad mahadsantahay boqolkii iyo boqol fanka meel dhow kama bilaabin anagu waxaan ka soo bilaabay meel la yiraahdo kismaayo tuulo ku dhegan la yiraahdo maanamuuf meel la dhahay ayaa fanka ka soo bilaabay ilaa hadda waa wada ilaa waa beri aan ku biiro fankii reerkiisa u soo maray ma faantay fankan waxaan ku soo biiray 1977-kii waxaana galay heesaha heer galay ayaanu ku soo aanbaxay aniga barow baasow cali gacal guuleed bint cumar gacal zahar dabo intaasaan ahayn dhammaantaydii intaasaa kaala soo qayb qaadatay haa fankii intaas yaa la soo maray fanku maaha cayaar iska hees maaha fanku waa culus yahay xaaladiisa ama miraha ama laxanka ama muusigada waa culus yihiin laakiin dadku waxay moodaan inay cayaar tahay cayaar maaha meesha waxbaa ka soo horreeyay fanki intaa ku jirtay yaa kaa gacan siiyay oo kusoo gacan qabtay ilaa marka qofka uu wax bilaabaayo oo bilaaw uu yahay wuxuu u baahan yahay gacan qabasho adiga cabdiqaadir ahaa markaa bilaaweysay yaa isleheed way kaaga horreeyeen fanka uu kaga dayi jirtay oo markaasi oo kusoo gacan qabtay aniga fan ahaan waxaa halkan i keenay ama tiyaatarka oo i dhex dhigay waa nin la yiraahdo allahu naharsay maxamuud cabdilaahi sangub kow iyo muus rabiile good labaasaa i keenay anagu saasaa heesaa hergale ugu biiray waxaan gacanta igu hayay nin la yiraahdo maxamed aadan daraawiish allahu naharsa waa dhintay iyo saaxiibkeygii cabdulle yuusuf hanuuniye halkaana iyo ninkii lahaa qalinle dadka fanka igu dhiirgeliya waa ayagii waa tahay cabdiqaadirow 1977-kii ayaa kusoo biirtay ilaa iminka ayaa heesaysay oo waday heesaha hoboladaa beri ayaa ku jirtaa ilaa iminka marka waxaa rabnaa in aan usii gudagalno barnaamijkeena heesaha aa qaaday ayaa markaa waxaa rabaa inaan soo qabto mid ka mid ah oo la yiraahdo batuulo aa ka hormareynaa heeskaasi batuulo laxankeeda miraha yaa sameeyey magaca batuulo muxuu ku baxay batuulo waxay ku baxday adigoo rabo inaad guursato faraha waxaan kugu jirin gabar iska jeclaatay ayadana ku sugayso oo aad leedahay waqti aad u qabanayso oo aad leedahay warwaxili haddii la gaaro ayaan ku guursan kara mooyaane haddana faraxa kuma hayo macnaha lacag la-aan awgeed lacag la-aan haysa ma beerta markaan beero ay soo baxdo kadib guur diyaaran kuu hay baa leeyahay marka heeska laxanka iyo miraha yaad sameeyey muusika horta ninkaa heesta sameeyey waa dhintay allahu naxariisto waxaa la dhihi jiray
حسن مربع الله يرحمه جند الله كورابيو يا هستا لحنك وحاسو سمي سيد علي إبراهيم أيها سو سمي موسيقى دينا وحا أسمي ننكل إيران جيري أسا أن الله نهرسته معلم ميسر لوقين تنو عذيقا عذيقا أكو لوقين سيسك أنا مراها مركا لسوط مي واحد نمبا أنا ليدي لوقاتي أنا اسكال عطحان مركا انت عن هيسك أنا حيد وقون دارين ايضو موسيقى مقشيني داو داشا ان وحير ما نولي كرتا ايضو بلا موسيقى او هستا وح منو مقشين كرتا وكا مقشين كراي هستا وحالي لالا بلدوك الوروب بيسان مدل ديرس بواني بلدوك دوك واما حي بوات الركتان قداشيني دوك كويالو اي مركز ايري بلدوك لهوي وروب بيسان مدل ديرس بواني عايز بواني برورة دي أنا برورة دي بدان تهواي برورة دي واو ما شاء الله مركا هيسكا سي ايا وحان جعل هاي ان اذيق يداو دياش انا اسكالكين دحبوحو ان ديب ايا نقصو نقندونا هيسي بطولة ايوالي عبد القادر نور هلولي الا داو داو دي ربيسن مدلة تيرا اسبوباني هاي اسبوباني بردوغ لهوي وربيسن مدلة تيرا اسبوباني هاي اسبوباني برورة دي أنا برورة دي بدان تهوى يبرورة دي برورة دي أنا برورة دي بدان تهوى يبرورة دي بوكتو بوكتو بل بلاسو أمباس ماين بوكي كتال بوكتو بل بلاسو امبان سماين بوكي كتال بطولة بطولة كيم باخنا بطولة هوي بطولة دي كيم باخنا بطولة هوي بطولة بطولة كيم باخنا بطولة هوي بطولة دي كيم باخنا بطولة دي
bilamid kila bashali balanteyni mbajidoy ay mbajidoy pakul bilamid kila bashali balanteyni mbajidoy ay mbajidoy Baruuradi, bidanta waayo baruuradi. Baruuradi, baruuradi, bidanta waayo baruuradi. Bistiwa, bistiwa. Soburaru bisiwa bisiwa ana bisiwa soburaru bisiwa pokto pokto belbelaso basamaine poge ketal Bokto bokto bel belaso basamaine poge ketal Batula Batula Kimbahana Batula hoy Batula de Kimbahana Batula hoy Batula Batula Kimbahana Batula hoy Batula de Kimbahana Batula hoy waa tahay intaasi kaga imaano heeskaasi batuulo runtii Cabdiqaadiro heeskaasi wuxuu aad uga hadlaa sida hore u sheegtay qof wax jeclaada hadan wixii oo qofka wixii la rabay uu u heenin aad ayay u xanuun badan tahay heeskaasi batuulo aan ku daafurnay intaas hadaan kaga imaano markaan waxaan markaan waa qaybihii kale ayaa markaa fiirneyna Cabdiqaadiro adiga ahaan sidee kuu sameysay heeska marka aad qaaday macnaha adigii waxa ahayd fanaankii ku luuqeynayay maadaama mirihii iyo laxankii muusikadii ay dadka lahaayeen adiga ahayd qofkii markaa ku luuqeynayay bal markaa qaadaysay adiga xatee bal ka waran heeska ma ku taabatay hees way taabatay ba nee say u taabatayna ku sheega hee anuu oo dhalinyara gabar is jeclaanay abeena waxaa dhacday aanoo isin haysanin gabadhiina jecel ugu abuurtay farxu ay u jirin oona yaabana xageen laada markaa gabadhiina waa rabtaa gabadhiina waa rabay ayadna waa rabtaa truutu maxay u kalabtay markaa inaan beer inaan abuuro ya maki misigiday soo baxdo kadib inaan amba bixiyo iyadoo dhanba markaas oo ku amba bixisay laakiin si kale waa keeni waaye markaa marka heeska batuulo dadkii ugu saameeya qeybka aheyd saaweokay waa tahay Cabdiqaadiro intaasi haddaan kaga imaano heeskaasi batuulo iyo taariikhdi ay leedahay markaan nin lilaahi diidow heeskii waxaa la yihahdaa nin lilaahi diidow laalaabka doortay liban gaadha waa been heeskaasi heesaha canbaxay oo adiga aad leedahay oo ku luuqeysay oo dadkani aada u jecel yihiin ayuu ka mid tahay bal heeskaasi nooga faalo oo yaa miraha iyo laxanka iyo muusika lahaa heesii nin lilaahi diidow horta muusika laxanka heesta anaa samaystay adigaas muusika waxaa iska le abu kuryare abu kuryare yaa sameeyey sooma halkaana ka sameeyey aniga miraha waa sameeyey waa run sax anaan ku luuqayaa mirihii adigaa leh luuqeynta adigaa leh abu kuryara markaasi laxanka haa sooma sax daruufta ay u kalliftay heesa inaan qaado
وحيالا بدنا لكل مملكة وحيالا محاكمة ده نمبات وسعطان صاحبتي صح صاحبتي مرنبا إسلامالي دنين كانا قيانا أيو صح وحبك وسمينا اسمري صاحب كاكو قيانا كوكو مسو دعي سوايو سوكا صاحبتين مس يقول جرو جابك إنو يهينيكا صح وقال هو يا مرك محان كيني هبينا هبين كمدا اينا سمييو هيستان نين لله ديدو ولا لاب كتو مرك سايري نين لله ديدو ولا لاب كتو ورتا دلمين غاري وابين صح ونين لالاب كسو علامو لمين غاري مايا تيبا يورا داني هسيان كسمي عالم كن أكوفافسي مركو حلو بعي داعد وحكة في أولوه واتهاي مركان نن هسكي نن لله دي دولا لابك دورت أيا مركاسي وعيانينا أنا جي داود ياشا هاي تهاي هس كاسين الله ديدو ولا لابك دورت لما جربين إن أكحل سائم عنا صاحب كحما ذي وارن صاحب هذا حلا يا هاي هلا منو يا السكوات كان بين ما إن وهي عبد القادر داعد بدر كيسة صح أري يوم هاي كاني أنا يوقف كصاحب أنا هاي إنه لاب إيه بلابه على لورتم حودة ما ذي مركه لهذا اللي حد إنه أمريكا نقوله
للهدي اللي هاد روح أو عذر كل كلامي أمور لا فهم كرا دوا ما سعنك لا فدي وكل ما تي مركا درنتي أنا شيء مركا صح واي مركا صاحبك حلي هاي صاحب ناقص نقاء أو صاحبك على قيام مركا يا لسقط كنا يا لنا يا لنا ما في عمل ها حلينا صاحب بس لسه السعودية نسقط كنا الله سيد على صاحبنا haa hali ilaaliya xujiyo ee waa tahay heeskaasi taasi ayaan ka gudbeyna ee gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay Cabdiqaadir oo een heeska ugu dambeeya waxa la yiraahdaa Jamal oo ayaan soo qabanayaa heeska Jamal oo een Jamal oo yaa heeskaasi leh miraha laxanka iyo muusika miraha waxa sameeyay gabadha Leila Fortune awale Carlos ayaa sameeyay heska ha heesta hay ma sha Allah lahanka ana saaray muusiga abu kureera askale ma sha Allah waka law balkana ka salaamina marka heeska aan badan baa la ciiray laakiin maanta lama ciiri karo sax marka waa waa waxay waa miri abwaana taxay sameeyneysaa sax en way hay fortuna yaa miraha askale oo sameeyay abu karne lahanka lahanka ana iskale lahanka adiga iskale muusiga uu karalkaan ha uu karalkaan iyo fortuna uu karalkaan aan ka salaamina ee marka heeskaasi Jamal wuxuu ka hadlayay Jamal wuxuu ka had ay ka hadaysay gabadhii waan ku jeceshay aadna waa jeceshay waa muusay kara marka saxo fowdiya bilaabatay labadina waa isku kaashay labadan waa jecel waa jecelin baali ma ka dareen maxaan tusay ayada inaan niyad igu hayso aan niyad aan ku hayo oo mariya samay soo bandhigay hadana marka heeskaasi Jamal oo ka turjumaya labada qafood qaabka isku sheega lahayn ayuu ka turjumayaa heesna waxa samaysay gabadhii Fortune awale Carlos miraan ayda keentay habkan aan u qaadaytay markaan fiirayna waa runteedii barkee ayada la soo galay marka marka aan leedahay heeskii labada qof wax isku sheegan karnaa ka turjumaysa ayay noqotay marka inay ka turjunto waa tahay in anagoo gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay waxaan u ciyaareyna asxaabteena heeskaasi Jamal oo si Jamal oo ay ku wada luqeynayeen sidoo jirka Fortune iyo Waliba Cabdiqaadir Nuur ilo laba shaati balse qaybta Cabdiqaadir Nuur ilo laba shaati oo nimaqashiyay intaasii ayaan daawadayaal kaga imaaneena barnaamijkeenii guntiisi gurandkiisi ayaan isla soo gaarnay sida hore in kugu sheegaba Cabdiqaadir oo marka laga soo tago fanka dhanka kale waxa taa mujaajiliste ka waran dhanka irwaaydaha riwaayada waa dalkaan oo nooc aan sameeyay ya waa daawada adduunka dhan laga daawada taas horeysa ma barato sax adaa tiradan
degdeg riwaayadan kaaga baahanahay sax isbeddel way idin karaa ay kala nooc ah marka sameynta riwaayadaha iyo markii aad sameynayso oo kale heesaha oo kale maadaama aad tahay nin abwaan fanaan malxamiiste jaajileyste riwaayad samee bal ka waran markii sheekada la curinayo soo kama duwanaa markii miraha heesaha la sameynayo ma ka duwantahay hay qaabkee marka qabciin qaabka markii la yiraahdo miraha heesaha la urinayo way dhib badan tahay sax laakiin markii sheekooyinka waa basit sax yaa walaal sheekan sii way sheekada kashaday saasnay kula tahay laakiin heesaha ma hadda heesaha waxaa jiraan aan hayo hadda oo aan tunayn sax haddaan tumana la yaabay maxaa ka mid ah marka markaan leeyahay dusha reer guuray meel dareemadu daaqsin leedahay oo dunyaduna mushaxdo naasu ku dareen toobtaha la busa dowladku nabad yahay innaba caadi ma aha miraha shan iyo toban duurka adeedo dunida iftiimisa oo lagu diisadaa tahay gabadha ka hadlaysa ama roobka dayreed daruuruhu horeen hilacuna ka daran yahay sax dadkuna heesihii qabo daatuna u qulaya adna daawaday ba miraadana isinaba caadi baana iskaasi anna daawo sidaa guud u yiri indhahayda deeqday waan ku doonay kugu daalay damq weydi haddana muxuu yiri waxaan kaaga daba dhacay ina dabarka igu xiray oo dariskuna la yaabee annama dayacasha dabaylaha ma raacya haddaa gurigii markaan imaado daris hadday saa indhaha ii soo fiiriyaan maxaa noqonaya marka tukan baarin soo maa heesa dhibka say leeday marka heeskaasina aan tumneen oo hadda aanoo sheegtana wayna ka sugaynaa waa diyaar oo tumneen ku waasan marka riwaayadaha aad sameysay mid ka mid ah magacyadooda ma noo xusi kartaa waxaa sameeyay maseerka riwaayada maseerka aad sameeyay oo riwaayadaha ka mid ah waa ku jirta gooni oo loo fiisdaabayda maasha allah marka cabduqaadiro riwaayad sameeyay fanaan afwaan wax walba isku tahay muddo dheerna fanka waa ku soo jirtay bal hadda maxay tahay heegsigaagii ugu dambeeyo qorshaha ugu dambeeya aad ka leedahay fanka ma inaad iskaga baxdo intaan ku ekee saarta marka inaad sii horumariso walaalay inaan ka baxa ma aha dad badan oo badan oo badan fanka jecel yihiin dhulka lagu jiidaayo ayaana cabanahayba inaan banaanka soo dhigo soo gacan qabato inaan gacan qabto banaankan soo dhigo ayaguna meeshii amaray ka badan inay sii maraan ayaan jecelay maasha allah maasha allah waa tahay cabduqaadir nuur hiloole labashaati wareysigii gaarka ahaa oo aan kaga qaadaynay oo ku saabsanaa waayo aragnimadiisii dhanka fanka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa aniga aamin xaaji xuseen maxamed ayaa markaa barnaamijka halka aad idinkala socodsiinayay sidoo kale abwaanka ayaan halkaa ku wareysanay waana kaga mahadcelinayaa fursada oo maanta ayuu na siiyey sidoo kale dhanka kaamermaanada sida hagar la-aanta aan ugu duwaayo waan ugu mahadcelinaynaa iyo sidoo kale dhanka farsamada farsamayaqaankii naga qaabeeyey tani dibanka u kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah daawadayaal waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.